وحن سلام يا دمان صحافة مرحية بدل الميشة تاغن سيدة واخرية اللي بان جلي وهي قرشها كدلدو وانا مركي لباد ايسو اشتاكتو كدلدو كدوا قده دي لباد وهي دادك كدلدو ودي وان قشاني آد ياد بيو بدايهين وانا حلي بانو فدرال وانا حلي بانو شنطة بيولود او قيب سماه ujeedka iyo hadafka iyo ajendaha laga leeyahay kudlada toosin qaran wax kale maaha kudlad qarannimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo wax qabadka Soomaaliya maaha kudlad hortaagan waa kudlad wax kasta oo wanaag ah oo talaabo dalka uu qaadayo ku taageersan wax walba oo talaabo qaldan aanu aragno inay tahay talaabo qaldan oo aan ku haboonayn dawladnimada iyo shuruucda dalka inaannu si bareer ah u hortaagno aanu uga hadalno hayaaba hadda soo socdaana waxyaabo ajendiyal baan ka leenahay in wixii hadda la qabteena ajendiyal aan sameeyney ayaa ka dhaqan galay marka kulada qaran waxa uu kulada toosin qaran waa kulad u taagan difaaca shuruucda qawaaniinta iyo horumarka ummada Soomaaliyeed waxaanu insha Allah ku boorineynaa insha Allah ummada Soomaaliyeed inay sida ogaadaan inay tahay kulad u baahan taageero shacab inay tahay kulad u baahan ma aragtay wax walba oo loo baahan yahay marka sidaa daraad insha Allah kuladu waa nooca sidaas way insha Allah waxaan iimaan doonaa dufcada la saddexaad iyo dufcada afraad saas ku socon saa kuladu insha Allah bidna kareem waalaikum salaam aya shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 doolar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet 500 oo daqiiqo oo gudaha iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet 1000 daqiiqo oo gudaha 2 daqiiqo oo dibadda iyo 300 oo fariin qoraaleed ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.